aad ayay u mahadsantihiin kasoo qayb galkiina maanta. Fursadan fursad aad u wanaagsan ayay ii ahayd inaan maanta Zoom-kan ku wada hadalno. Waxaan idinkula dardaarmayaa shaqada wanaagsan oo aad wadaan inaad laba laabtaan. Doorashadii way bilaabatay, waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badanna inay u soo gabagabowdo December bartamaheeda golaha shacabka uu naga soo gabagaboobo. Waxaa idinkula dardaarmayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad idinkugu celinayaa, waxaan u baahannahay dhammaanteen shacabka Soomaaliyeed inuu idinka sugayaa doorasho xor iyo xalaal ah. Kursi cid loo xiraya ma jirto, kursi qof laga celinayo ma jirto, kuraastaas waa inay furan yihiin. Ciddaan ku arkana tallaabo sharciyan ka qaadaya. Sidoo kale ha hilmaamina maalin kasta waa la qabsadaa qoondada dumarka, boqolkiiba waa soddon. Ha hilmaamina, taas waa idinku adkaynayaa. Waxaan kaloo idinku adkaynayaa in aad bilowdaan oo ay soo gudbisaan isla cawadaba wogbalaanka ama qorshaha iyo kuraasta ugu horeysa oo aad hadda diyaariseen inaad qabataan. Waa ugu mahad celinayaa Soomaaliland hore u bilowday, haddana ila soo wadaagtay kuraasta ay qabanayaan. Sidaas oo kale ayaa idinkana idinka rabaa si lacagta aad u baahan tihiin laidinkugu soo shubo qaybta ka dhiman, qaybta ay haysatiinna laidinkula xisaabtamo oo single treasury accountkana aan ka ogaado. Inaad ku noqotiin oo aad tagtiin goobihiinna, kuwiinna meelaha kale jooga ama Muqdisho ha joogaan, waa inay ku noqdaan goobaha codbixinta ay ka dhacayso ee siidka. Waxaan sidoo kale farayaa federaalka oo ah fiit inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u sameeyaan guddiyadooda ay magaalooyinka ay u qaybiyaan ay sida dhaqsiyaha uga qayb galaan. Sidoo kalena waxaan farayaa guddiga xallinta khilaafaadka in ay si dhow ula socdaan goobahaasna ay sida ugu dhaqsiyaha badan u tagaan. Sidoo kalena wixii ka bilowda Jimcada ama Sabtiga waxaan diyaariyey inaan aado goobaha ay doorashada ku dhacayso.